balbuuga adigu sideed een balbuuga haddaad dhammaysay min bilow ilaa iyo bal hadda maxaa faaleed ka bixin lahayd amba waxaan dareemaya waxyaabo far badan dee maarata af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maalaka wama calayka wixii adiga ku wanaagsan iyo iyo wixii adiga lagugu haystay intaba labadaba inaad sheegto buuggu taa sheeg maayo taa lafteedana anugu waxaan arkaa meelaha uu buuggu ku dhacay bay ka mid ahayd anugu waxaan u arkaa ururkii horyaal iyo ururo kale oo fara badan oo gurmad iyo badbaado iyo udhis iyo xaqsoor ururadaas oo dhami in dulmi lagu riday baan anugu arkaa waana waxa weeye tacabkii mr xirsi cali xaaji xasan tacabkiisii weeye waxaan u arkaa mas-uul inuu ka yahay ururadaasi inay dhacaan horta madaxweynuhu wuxuu dhaxlay dhibaatooyin badan halkaa in laga hegaway dhibaatooyin badan buu dhaxlay dal boob iyo dhac iyo dhibaato ka dhacday oo fowdo weyn ka dhacday buu dhaxlay anugu markaa waxaan fili karayaa qof kasta oo yimaada oo dhaxla dhaxalkaas dhibta badan leh anugu waxaan filaya waxa weeyaan daa badan oo laga filayey oo aanu muddadii lagu filayey deg deg ahayd aanu ku qaban karin bal dowladdan cusub ee muuse inkastoo muddadeedu yaraydaysan lahayd bal haddana maxaad sideed u qiyaasi lahayd inuu waxbarashadii xaggii waxbarashada xoogga saaray oo uu markiiba uu ballan qaaday inuu iskuullada hoose uu u daabaco bilaash u daabaco bogaagtii bilaash u daabaco waxaa kaloo ka mid ah wax soo saarka muuse dadka qaar dhaliila waxay leeyihiin talooyinka ma qaato oo matalan muuse isaga iska wato wixiisa un aragtidaas iyadu aragta madaxweyne yidhaahda talo qaadan maayo oo dal baan keligii wadaya qolada laila diiwaangelinta waxay qabtaan anigu ma garanayo way muddo dhaafeen waxay ku joogaan ma garanayo laakiin nimankaasi mushaar unbay naga qaataan cashuurteennuunbay jeebabka ku gurtaan